gabadhaan u haweynaa oo ku nool oo la yidhaahdo Fadxiye Cabsiye inay halkaa su'aalo la weydiiyey waxaan munaasib ahaa inay ku hadashay oo culimadiina aflagaadaysay oo anuu aflagaadaan u arkaa markay aan jishay markay leedahay gabadhii haddaad ninkaagii diido cadaab baad galaysaa ayay culimadu leedahay hadalka siday u lahayd anuu uma dhihi karo kolleyda haddaba Fadxiye anuu waxaan kuu haystay qof culus laakiin agtayda maanta qof fudud baad wallaahi ka tahay bacdana aad arrimihii ilaahayba gudagashay gabadha iyo ninku marka iska hor yimaadaan waxay noogsoonahay gabadhu hadduunu ninku qabin waa xaaraan isuma dhowaan karaan ninku hadduu taabto ama xaggeeda ama xaggiisa ka timaada waa kufsi waa xaaraan laakiin ninka xaaskiisa haddii ay diida iyo hadda raalli ka tahay labadaba waa xalaal gabadhuna mar ay ninkeeda iyadu hadday damci weydo oo ninkeedii damco oo ay diido ilan waa dumaro mukurbaa ka buuxee hadduu xoog wax kaga qaato anigu waxaan ku leeyahay kolkaasabay bahashu dhadhan leedahay macaan tahay midda kale midhi la xasuuso gabadhu gurigoodii gogol baa u taalle cuntaa u taalle meelay seexata kamay waayin inta ay soo doonatay waa shukul labada calaamadood ee labada lugood dhexdooda lagu sito ayaa la isku raalli gelinaya iyagoo xalaala haddii olood lagu kala helana waa halkeeda haddii kalena ilaahay baa isu fasaxo waa xalaal oo waa lagu kala raaxaysanaya maogsoon tahay marka sheekadan aad la timi horta ilaahay uga toobad celi kun goor oo kun goor ilaahay uga toobad celi aniguna waxaan kuleeyahay Fadxiyaay saldhiga waa lagu sitaa saluug dumar baa lahaa sabaalo rag baa yiqin haddii dumarka sabaalo waxba looga waayo ragga ilaahay kama xaarantinimin hadduu ninkeedu xoog wax kaga qaadanayo waa inta gurigaba loo keenay ma gurigoodii fadhido midda kale haddii gabadhu ninkeeda diido rag way imika madaxay sidaa u wada hayaan waxaad ogsoonta inuu naag kale iska doonanayo dad dumarka soomaaliyeed way ismaqlayaan dumarka intooda badanina waa fircooniyo marka lagu soo dhaqaaqo inuu masku soo socday bay moodaana wayba diidaan inta badan iyada wixii u baahan bayba diidaada marka anu waxaan odhan lahaa gabadh yahay Fadxiyaay ilaaha ka baqo oo shaydaanka iska naar ma garatay marka waxa weeye anuguna waxaan qabaa gabadhu inay ninkeeda sidan oo kale ugu heesto.